شركتنا عدعيد جروب. بسم الله الرحمن الرحيم هبين وناكسن هلكن وكي ان ان قضبض ورارك عاوة اينو اذين هين نوحا اقوى وين وكيل كايقاد اي سوماليا او كسمايا اتغي اريمه الدورشوين كيشوبالان حلبان نوكا ترسن لبضا قولي بارلبان كفدرال كسوماليا او هقان كيشوبالان فارين اذاق اقدري ديل كي سلطان رشيد مدحدا ugu sareysa dawladda Soomaaliya oo ka qayb galay aas qaran oo maanta Muqdisho loogu sameeyay Allah oo naxariistay gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir. Shirka dib u heshiisiinta beelaha hagdaga galmudug oo dib u dhacay lana shaaciyay goorta uu furmayo. Xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo isku soo dhiibay ciidamada xoogga ee ku sugan Diinsoor. Faahfaahin ka soo baxay qarax maanta ka dhacay Boosaaso iyo Daacish oo sheegtay mas'uuliyadda qaraxaasi. Nin maanta caruur uu waalid u yahay ku dilay gobolka Togdheer. Iyo Iran oo shaacisay in markab kale oo shidaal ay gacanta ku dhigtay. Madgara ku cel. Warbali waran, maxaan kaaga warramaa? xaaladda dalka de marun baad rabtaa mise been run baan rabaa been raad ma leh kulmiye ka dhageyso wayna ka hadaba habeen wanaagsan waa axad taariikhdu waxay tilmaamaysaa 4 bisha 8aad ee agoost sanadka 2019 caawa waxaanu waramayaa axmed maxamed ibraahim wa maasan tahay abdullahi xuseen canshuur bismillaahir rahmaanir rahiim dhageysal ku soo dabaada warkaasi oo dhana wakiilka urur goboleedka IGAD ee Soomaaliya Maxamed Cali Guyo ayaa magaalada Kismaayo ee gobolka Jubada hoose u tagay arimaha ku aadan durushooyinka Jubaland Abdullahi Xuseen Canshuur ayaa warkan faahfaahintiisa ino haya wararka ka imanaya magaalada Kismaayo xarun ku meel gaar ah maamulka Jubaland ayaa sheegaya inuu gaaray wakiilka urur goboleedka IGAD ee Soomaaliya iyo xubno kale oo ka tirsan urur goboleedkaasi IGAD muhiimadda gaaristooda Kismaayo wafdigan ayaa ah inay kulamo la qaataan madaxweynaha maamulka Jubaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe gudiga doorashooyinka maamulkaas Jubaland iyo qaar ka mid ah musharaxiinta maamulkaasi oo iyaguna maalmihii u dambeeyay u qeyla dhaaminayay beesha caalamka iyagoo ka cabanaya hanaanka maamul ee hadda ka jira Kismaayo iyo sida ay wax u socdaan wafdiga IGAD ee gaaray magaalada Kismaayo kulanka ay la yeelanayaan madaxweyne Madobe ayaa ah mid go'aamin doona go'aanka beesha caalamka ay ka qaadan doonto arimaha doorashooyinka maamulka Jubaland war hoose oo heshay idaacadda kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay in waxyaabaha ugu muhiimsan ee uu wakiilka IGAD kala hadli doono hoggaanka Jubaland ay tahay tixgelinta cabashada musharaxiinta wareejinta amaanka magaalada Kismaayo oo lagu wareejinayo sida la sheegayo ciidama ay AMISOM halkaasi geyn doonto iyo in uu madaxweyne Madobe gudiga doorashooyinka maamulkaasi oo lagu eedeeyo inay aad ugu dhow yihiin madaxweyne Madobe u madax banaaneeyo maamulka iyo guud ahaan sida doorashada ugu dhici lahayd magaalada Kismaayo oo xarun ku meel gaar u ah maamulka Jubaland wararkii Kismaayo ayaa weli ku guda jirnaaye xilbanaanada labada xilbanaanada ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya labadiisa galowyaane ayaa hoggaanka Jubaland furan adag waxay ugu direen dilkii dhawaan magaalada Kismaayo loogu geystay Sultan Rashid Cali Cilmi Salaad ayaa inoo faahfaahinaya kulan maanta ay ku yeesheen magaalada Muqdisho wax garadka deegaanada maamulka Jubaland siyaasiin iyo xilbanaanada ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya isla markaana deegaan doorashadoodu ay tahay deegaanada Jubaland ayaa waxa ay kaga hadleen dilkii dhawaan loo geystay Nabadon Rashid kaas oo lagu dilay magaalada Kismaayo waxayna maamulka Jubaland ugu baaqeen inay cadaalad hor keenaan ninkii dilay Nabadon Rashid isla markaana ay baaritaan dhab ah ku sameeyaan sida ay hadalka u dhigeen xilibaan aamina maxamed oo ka tirsan golaha shacabka iyo xilibaan abdullahi maxamed shaacir oo isna ka tirsan golaha aqalka sare oo kulanka ka hadlay ayaa waxay maamulka jubaland ugu baaqeen in ay baaritaan dhab ah ku sameeyaan dilka loo geystay nabadon rashiid cumar durre oo ka mid ahaa odayaasha dhaqanka deegaanada jubaland waxaan leeyahay maamulkii iyo meeshii uu suurdaanka dhacdadiisii ka dhacday dadkii dhibaatadan geystay hana la daba kaco hana laga soo saaro meeshii ay ku dambeysay hadduu Ilaahay yiraahdo maamulka Jubaland gaar ahaan waxaan ka codsanaynaa in arrintaas baaritaan ay ku sameeyaan maalin walba waa ognahay dhibaato ka dhacdo qaraxyaha ka dhaco laakiinse waxay u baahan tahay wax walbo in la dabagalo meel allaale meeshii looga soo hari karana aan ka warqabna hadduu Ilaahay yiraahdo saraakiisha amniga ee Jubaland waxaan farayaa hadda baaqan ku farayaa waxaan farayaa inay arrinkaas
baaraan markood waan baareynaa marka labaad inay falkaas baaraan ee meeshii wax jiraan ay ka raadiyaan ee dadkii ka dambeeyay waxaan miiska ay saaraan anagana si gaar ah arrinkan waan u baareynaa si taxaddar ah aan u baareynaa waxaan rajaynaynaa in runta laga daba tegi doono sidoo kale waxaa kulanka ka hadashay xildhibaan Naciimo Ibraahim Yuusuf oo ka tirsan xildhibaanada aqalka sare waxa ayna maamulka Jubbaland iyo hay'adaha amaanka ugu baaqday inay cadaaladda hor keenaan ninkii ka dambeeyay dilka nabadoon Rashiid Cumar Durre isla markaana hay'adaha amaanka ay baaritaano ku sameeyaan marka waxaan ka codsanayaa maamulka Jubbaland oo madaxweynaha Hawiye Axmed waxaan ka codsanaynaa inay dadka hor keenaan ninkii ka dambeeyay dilkiisa iyo qolada ka dambeysay qof uu yahay shakhsi gaar ah oo keenay aan aad iyo aad ugu codsanaynaa laan xanuun badan oo lagu haya raalina kama nihi maalin walba qof ehel ama qof walaal inaan soo duugno oo sabalaan u soo duugno qof walba uu garan karaa geerida xanuunka ay leedahay marka waxaan ka codsanaynaa maamulka guud ahaan iyo maaragtay ciidamada amniga inay noo keenaan cadaaladda keenaan qofkii wakiilka ka ahaa falkaas foosha xunle aan cambaaradeynaynaa Mas'uuliyiinta ugu sarreysa ee dowladda Soomaaliya ayaa maanta waxay magaalada Muqdisho uga qayb galeen aas qaran oo loo sameeyay gudoomiyaha hore ee gobolka Banaadir ahaana duqii Muqdisho injineer Yariiso Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warka faahfaahintiisa noo siin baqadaya Allaah u naxariistay waxa aas heer qaran ee Muqdisho lagu sameeyay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahaana duqii Muqdisho Cabdiraxmaan Umar Ismaan Yariiso oo magaalada Dooxe ee dalka Qatar uu geeriyooday dhaawac culus oo kasoo gaaray weerarkii 24-kii bishii hore ka dhacay xarunta dawladda hoose ee Xamar diyaarad ay leedahay dawladda Qatar ayaa Muqdisho keentay waxaana salaada janaasada ay ka qayb galeen boqolaal qof lagu tukaday garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ra'iisul wasaaraha Xasan Cali Qeyre gudoomiyaha golaha aqalka sare iyo golaha shacabka Cabdi Xaashi Cabdullaahi Maxamed Mursoosha Cabdiraxmaan ku xigeenadooda madax kale oo ka tirsan dawladda federaalka Soomaaliya iyo dawladda hoose ee Xamar ayaa ka qayb galay aaska qaran sidoo kale waxa aas ka qayb galay qaar ka tirsan madaxda maamul goboleedyada dalka oo ay ka mid yihiin madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdi Casiis Xasan Maxamed Lafda Gareen madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geel Xaaf iyo madaxweyne ku xigeenka maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Allaah u naxariistay marxuum injineer Yariiso waxaa lagu aasay xabalaha ku yaala dugsiga ciidanka booliska Jarnaal Kaahiye aaska kadib waxa warbaahinta la hadlay ra'iisul wasaaraha ku xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Qadar waxaanu yiri waxaan anigu ku hadlayaa magaca xukuumadda dawladda federaalka Soomaaliya iyo gudiga qaban qaabada ee aaska qaran ra'iisul wasaaruhu magacaabay waxaan markii ugu horeysay tacsiyo diraya Allaah u naxariisto Cabdiraxmaan wuxuu soo halgamay dalkiisa wuxuu waqti badan iyo tacab badan ba geliyay in dawladnimo iyo nabad iyo deganaansho dalkiisa ka islaaxaan magaaladiisa ka islaaxaan Xamar uu guntaday naftiisu u horay aakhirkiina waa uu kaga dhabeeyay wixii ummada Soomaaliyeed iyo dadkiisaba uu la qaban lahaa ama uu u qaban lahaa intuu nool yahay inuu qabto taa markhaatibaynu ka wada ahayn waa uga mara kacaynaa waxaanu leenahay walaal weyn oo qaali ah baa inaga baxay Ilaahay sabir iyo iimaan ha inaga siiyo inteena kale oo ummada Soomaaliyeed ah mas'uuliyiinta ah dawladda iyo shicibka waa in tacabkii iyo shaqadii uu hayaa si laban laabnaa suurta gelinaa in aynu dalkeena ka aasaasno nabad islaaxda magaalada Xamar oo caasimadda dalka aynu nabad islaaxda ka aasaasno qof walba oo Soomaaliyeed ku noolaan karayo niyadda iyo nabdigaba siin karayo waxaynu ku sagootaynaa walaalkeen aaska qaran iyo ducada qaran waxa jiri doonta oo kale oo madaxweyne Farmaajo ku baaqay in saddex shirkad baroordi qaran loo sameeyo kelmadaha ku munaasibka ah madaxweynaha ra'iisul wasaaraha asxaabta ehelka qaraabada laga oran doono xafladdaas hadii Ilaahay yiraahdo waxaan leeyahay Ilaahay walaalkeen ha u naxariisto waxay nooga aadan oo kaliya in aynu u ducayno waxa kaloo doonayaa inaan munaasabadan uga faa'iideysto inaynu cafino dhammaanteen qof kasta oo wax u sheeganayay hadduu jiro waxaan ka codsanaynaa aynu is-cafino Ilaahay aynu u barino inuu naxariisto innagana markaan miqaamkiisa gaadhno Ilaahay inooga dabanax ugu dambeyntii waxaa si rasmi loogu dhawaaqay in kulan duco loo sameynayo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahaana duqii Muqdisho injineer Cabdiraxmaan Cumar Ismaan Yariiso war qoraal oo ka soo baxay gudiga qabanqaabada shirkadda bulshisinta beelaha deegaanada Galmudug ayaa maanta waxaa lagu shaaciyay in dib u dhac uu ku yimid shirka oo lagu baday inuu farmooshanta bisha Agoosto uu ku beegan maalinta Birita
sababta dib u dhaca shirkan ayay gudiga ku sheegeen inay tahay in iyadoo la tixgelinayo maalmaha baroordiiqda loo asteeyey iyo munaasabadda maalmaha ciid ul adxa ee fuuda nagu soo haysa ee dib loo dhigay muddada shirkaasi awadi sidoo kale gudiga ayaa tilmaamay in shirka dib u jeesiinta beelaha dega deegaanada galmudug la qaban doono 17 bishan aynu ku gudi jirno ee sideedaada ugu dambeyntii gudiga ayaa ergooyinka ka qayb galaya shirka waxay ugu baaqeen inay tagaan magaalada dhusmareeb lamana ogaa inuu qabsoomi doono iyo in kale shirka dib u heshiisiinta beelaha dagaal galmudug xilliga la eclaamiyay shirkan ka qayb galkiisa ayaa waxaa inta badan ka soo horjeestay beelaha dagaal deegaanada maamulkaasi iyadoona xusid mudan tahay in todobaadkii hore gudiga dib u heshiisiinta galmudug ay sheegeen in aanan dhusmareeb lagu qaban doonin shirka ilaa inta laga keenayo ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyagoo arrinkaas u cogsaday markii ay arkeen beelaha galmudug oo cabasho ay ka muujiyeen amniga magaalada dhusmareeb xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa la sheegay inay isku soo dhiibeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta ku sugan magaalada Dinsoor Axmed Cabdiqaadir Yarow ayaa warkan faahfaahintiisa ino soo diray gudoomiyaha degmada Dinsoor Ibrahim Maxamed Noor Shikshigow oo la hadlay radio kulmiye ayaa u xaqiijiyay inay isku soo dhiibeen laba ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ku howeysnaa qoryaha nooca loo yaqaan AK-47 ama AK-47 mid ka mid ah maleeshiyaadka isa soo dhiibayna uu ahaa darawalka gaarka ah qofka ugu magacaaban Al-Shabaab amiirka guud gobolada Bay iyo Bakool kaas oo lagu magacaabo Macalin Geedow sida uu u sheegay radio kulmiye gudoomiye Shikshigow lama qofas iyo askarigi oo askarka oo ninkii qaayimintan oo khaladaan hayaa iyo raabtun maalmo ayaa uu hadal ayay inay soo dhiibay raabtun ayaa qoyan alxamdulillaah bejin alxan fayliy way marka jirtay wal hubbe oo iyo wadadeen maleeshiyaadkaas dhiibay xaalmaad iyo bilan qor lambu gurji boosay wadad amayn insaa iday iyo tuulinka oo degmooyinka ku dhow yaayo bariyaan marka degmooyinka tuulinka iyo bari waaye marka dagaal iyo abuurin iyo mid ka tiran waaye ma soo saarte meel oo iyo nafti oo rekord baaya musan oran ayaa amayna tanii dugsiga nolol mahay nan ku nan oo adnaf la ari ay waay nan ku ebir ay marka may lay faraayaan la abuuriyo meeriyo hasraayaan dadkii ii lay faraayaan marka taas dadkii ciidamada oo koofar galba iyo ciidamada dalka oo iska labaayaan ya tuulooyinka ya gedel gisaan hanin kasti iimaan kasti tuulooyinka iyo dadka la ku weeraray ma saas dadkii war jibaayaan kubtan fuul marka taas ma ay ka endaan tan ku nan buuraj oo diin hayna oo ya dadas marka wadon wadonku nimu ko la ari waqti oo dhamaad haddii lanka oo qasbi bi coach fair oo lanka baye bogol oo good fresh yahay baan ka dhahay lanka sidii aanan ma la hasbi hawa ahay dibad kureysi aagu oo mid kanana la raaw haysi koona su fair ahay maan ka dhahay su fair ahay gudoomiyaha degmada Dinsoor ayaa sheegay inay wadaan howlgal ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab tuulooyinka ku dhow dhowna xilli walba ay ka sameeyaan howlgal ka dhana Al-Shabaab Axmed Cabdul Qadir Yarow Ahmed Sadaq Radio Kulmiye Baydhabo Faafayna dheeraad ahina waxay ka soo baxayaan qarax maanta ka dhacay magaalada Boosaaso idoona dhanka kale qaraxaasi ay sheegteen mas'uuliyadiisa dagaalamayaasha Daacish Umar Maxamed Soomane ayaa warka faafayntiisa noohaya qaraxa ayaa ahaa mid si toos ah la eegtay wasiirkii hore ee wasaaradda qorsheynta Puntland Shiraxa Haji Faarax xilli uu marayay mid ka mid ah wadooyinka halbowlayaasha ah ee ku yaalla gudaha magaalada Boosaaso qoraal ay daabacday warbaahinta Daacish ee Amaq News Agency ayaa lagu sheegay in ay qarax miino u dhigeen wasiir hore oo ka tirsanaa xukuumadda Cabdiweli Maxamed Cali Gaas Shiraxa Haji Faarax xilli uu marayay nawaaxiga hotel Shabelle oo ka mid ah hoteelada ku yaalla magaalada Boosaaso Daacish ayaa sheegtay in qaraxa uu ahaa miino dhulka lagu sii aasay isla markaana ay ku dhaawacmeen laba ka mid ah ilaalada wasiirkii hore ee qorsheynta balse la sheegay in wasiirka uu ka badbaaday qaraxaasi laamaha amniga gobolka Bari ayaa xaqiijiyay in qaraxa uu ku dhaawacmay hal askari oo ka tirsan ilaalada Shiraxa Haji Faarax waxana ay sheegeen in aanay jirin cid kale oo wax ay ka soo gaareen qaraxaasi ma jiro wax war ah oo ka soo baxay maamulka gobolka Bari iyo kan degmada Boosaaso ee ku aadan qaraxa maanta la eegtay wasiirkii hore ee wasaaradda qorsheynta Puntland Shiraxa Haji Faarax oo marayay mid ka mid ah wadooyinka laamiga ah ee ku yaalla gudaha magaalada Boosaaso. Sida la sheegay nin ayaa maanta caruur uu waalid u ahaa wuxuu ku dilay gobolka Togdheer Ilyas Cabdicali ayaa warka faafayntiisa inoo soo direen. Ugu yaraan 3 caruur oo walaalaha ayaa lagu dilay deegaanka Dhagaxdheer
oo ka tirsan degmada Baladhiga ee gobolka Togdheer. Arurta ayaa lagu soo warramayaa inuu dilaa deerkooda maskaxda ka xanuunsanay. Arurta la dilaa ayaa ahaa 3 wiil oo 4 jirka ugu weyna. Booliiska Soomaaliland ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen ninkaasi oo ka baxsaday goobta uu arurta ku dilay. Ilaa ayaa hadda lama garanayo waxa uu ninkaasi arurtaasi u dilay, balse wararka qaar ayaa sheegaya inuu ku dilay midi. Booliiska degmada Baladhiga ee gobolka Togdheer ayaa sheegay inay soo qabteen ninka kadib markii ay ku raad goobeen gaadiid uu shacabku leeyahay, isla markaana uu galay buuraha iyo kaymaha u dhow degmada Baladhiga, gaar ahaan deegaanka Dhagax Dheer ee uu ku dilay caruurtaasi. Caruurta uu ninkan adeerka u ah u dilay ayaa waxaa la sheegayaa inay guriga joogeen iyagoo keliya hooyadood iyo aabahoodna uu ka maqnaa guriga, oo ay ku maqnaayeen adhi ay lahaayeen oo ay foofiyeen. Ciidamada booliiska Soomaaliland iyo kuwa Togdheer ayaa weli ka hadal dhacdadan ka dhacday deegaanka Dhagax Dheer ee degmada Baladhiga ee gobolka Togdheer. Ilyas Cabdi Cali, Radio Kulmiye, Hargeysa. Kulmiye ayaad weli ka dhegeysanaysaan warkaabinimo. Wakaaladda wararka Reuters oo soo xigatay warbaahinta qaranka ee dalka Iran ayaa sheegtay in ciidamada ilaalada kacaanka ay qafaasheen markab shidaal oo maray gacanka Cumaan, kaas oo ay ku sheegeen in shidaal sharci daraha u siday qaar ka mid ah dalalka Carabta. Waxayna sheegtay in markabka uu siday shidaal cadadiisa gaaraysa ilaa 700,000 oo litir, waxayna intaasi ku dareen in 7 qof oo shaqaale ka ah markabkaasina la xiray. Dhacdadan ayaa ku soo beegmaysa iyadoo ay cirka isku sii jeerayrtay xasaradda gacanka kadib markii Mareykanka uu sii adkeeyay cunuqabateennada uu ku soo rogay shidaalka dalka Iran. Cunuqabateennadan ayaa Iran dib loogu celiyay kadib markii uu Mareykanka ka baxay heshiiska nukleerka Iran sanadkii 2015. Waa markii labaad oo ay Iiraan qafaalato markab shisheeyey 17 bishii July ina soo dhaaftay. Waxa ay ciidamada ilaalada kacaanka iyo xeebaha Iiraan ku qabteen markab ay ku sheegeen inuu siday shidaal sharci daraahi. Dhegeysal warkabinimo idinkaga imaanaya shabakada wararka Kulmiye caawa naginta, cidda u seegay waxay dib ugu gali karaan barta internetkana ku leenahay.